hay-adda Qatar Jaarati ayaa maanta guryo guddoonsiisay qaar ka mid ah qoysaska agoonta ee ku nool magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland, kuwaas oo horey u degnaa guryo kira ah oo aysan bixin karin kiradooda. Madasha guryaha lagu guddoonsiinayo qoysaska ayaa waxaa goobjoog ahaa qaar ka mid ah dadkii guryaha la guddoonsiiyey. Wasiirro iyo mas-uuliyiin ka socotay hay-adda guryaha la guddoonsiiyey qoysaska agoonta ayaa waxaa lagu qaybiyey qaab bakhtiyo nasiib ah, iyagoo loo qaybiyey waraaqada ay ku qoran yihiin guryaha, waxaana nasiib u yeeshay helidda guryahaasi 23 qoys oo danyar ah. Cabdiraxmaan Sheekh Xuseen Ashcari, madaxii hore ee arrimaha bulshada hay-adda Qatar Jaarati, iyo Cabdifitaax Aadan Macalin oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda Qatar Jaarati oo la hadlayay qoysaskii guryaha la guddoonsiiyey, ayaa sharaxaad ka bixiyey sida ay u suuragashay in la dhiso xaafad maanta lagu wareejiyey qaar ka mid ah qoysaska agoonta. Waxa ayna sheegeen in qoysaska loo qori tuuray si cid waliba ay nasiibkeeda ugu hesho guri ay ku noolaadaan mustaqbalka. Dabcan, sida la sheegay, hay-adda Qatar Khayriya mise Qatar Jaarati waxay ka mid tahay hay-adaha samafalka ee ka howlgala Jubbaland, gaar ahaan ka fuliya mashaariic kala duwan. Mashruuca ugu ballaaran ee runtii istraatiijigana aan u aragno inuu yahay waa mashruuca daryeelka agoonta mise kafaalada agoonta oo runtii maanta aan dul taagannahay. Maanta halkan waxaan u fadhinaa inaan qaybinno guryo loogu talagalay agoonta oo qayb ka ah xarun weyn oo loo dhisay agoonta. Guryuhu qayb bay ka yihiin iskuul weyn oo casri ahaa ku yaalla MCH, loogu talagalay hooyada iyo caruurta iyo dadka bukaanka ayaa kamida, dugsi qur-aan baa kamida, masaajidii loogu talagalay dadku inay ku tukadaan baa kamida. Maanta marka halkan waxaan u joognaa inaan qaybinno si weliba bakhtiyaan nasiiba, inaan u qaybinno guryahaas aan dhisnay baan halkan u joognaa. Qoysaskii maanta nasiibka u yeeshay in loo guddoonsiiyo guryaha oo goobta ka hadlay ayaa uga mahadceliyay hay-adda Qatar Jaarati guryaha ay ugu deeqday. Ilaahay waxaa uga baryaynaa meesha wax ka soo baxaan beddel qeyr qaba. Waxaa kaloon u mahadcelinaynaa madaxda Jubbaland, oo ugu horreeya madaxweynaha iyo wiilasheena sharafta leh halkan nooga shaqeeya. Marka wax jira noo waca, kaarkooda nagu waca, Allah ha barakeeyo. Waxaan u mahadcelinayaa Qatar Jaarati oo aad iyo aad noo caawiso, naguna caawiso agoonta aan haysano, aad iyo aadna noogu dadaashay, haddana noogu dartay guryo qurux badan, waxbarasho iyo muxuu ahayd waxyaalo badan oo halkan kusoo koobi karin. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Jubbaland mudane Mukhtaar Kaamil iyo wasiir ku-xigeenka howlaha guud ee guriyeynta mudane Cabaas Xaaji Cabdulaahi oo goobjoog ka ahaa madasha lagu guddoonsiinayo guryaha qaar ka mid ah qoysaska agoonta ee Kismaayo ku nool ayaa waxa ay ka hadleen muhiimadda ay u leedahay in la caawiyo dadka agoonta, iyagoo hay-adda Qatar uga mahadnaceliyey garab istaagga ay u sameyso dadka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay idinkana guryihiina ilaashada oo xanaaneysta oo waxaa tihiin kuwii ugu nasiibka badnaa, maxaa yeelay kuwo badan oo idinka idin la mid ah waan hubaa inaysan guri haysan, meel ay ku hoydaan haysan, oo laga yaabo bacyo hoostooda inay ku jiraan oo roobka uu ku da-ayo dhaxanta u dheer tahay. Laakiin idinku waxaad hesheen ood nasiib u hesheen guryo cusub oo la dhisay oo si fiican loo hagaajiyey iyo iskuulkii ilmihiina wax ku baran lahaayeen. Wixii maanta indhahanaga ay qabteen haddaan nahay xukuumaddii dowlad goboleedka Jubbaland waxay ahayn wax farxad aada noo geliyey. Sida macnaha waxa uu aya loo doortay ama ay ii sheeg u dhacday munaasabadan bakhtiya nasiibka ee lagu guddoonsiinayay guryaha waalidiinta halkaa maanta isugu yimaaday. Ayaan la aadan Axmed, warbaahinta Jubbaland, Kismaayo.